It is my pleasure to welcome His Excellency, Mr. Hassan Sheikh Mohamud, President of Somalia Your Excellencies, ladies and gentlemen. <laughs> waxaan u hambalyaynayaa dowladda isutagga imaaraadka carabta martigelinta shirweynaha isbeddelka cimilada ee qaramada midoobay ee koob labaatan iyo sideed isku imaatinkani waxa uu ku fadhiyaa ahmiyad aad u weyn maadaama halista isbedelka cimiladu aysan suhdi ma garanaynin sidoo kalena shirkani waxa uu hoosta ka xariiqayaa mas-uuliyadaha aynu wadaagno waxaan u muuqanaa inaan uga hadalno isbedelka cimilada sida arrin mustaqbaleedhase ahaatee soomaaliya oo ka mid a dalalka safka hore kaga jira saamaynta ba'an ee dhacdooyinka la xihiira isbeddelka cimilada xaqiiqadu waa mid aad uga duwantaa waana midda aan haatan la noolnahay hadda o aan idin hor taaganahay dalkaygu waxa uu wajahayaa xaalad adag oo bini'aadanimo taasi oo aan isugu dayayno إن إنه كتشو وابنه، دي أو كده لطيء فتهدى هب شيء ربك إلينه فتهدى هن وحي لا يهاتن ساميين. إن كبدن لبر دبيع أثر مليون أو ضدة بركعيان إن كبدن هل دبيع بيع هل مليون أو قف خرس يدين لأشدة بقول يا لبا تنقف يا إيه كمانان حلاء سيدو كلنا وحا إيبابيين دالك بيريت كبادن أفرطن إيا لبكون أو هكتر مضى نيال ايام تاني ما هند عدسه بوداه سينو ايفتي من نصامين تهالي ستبضان اي صون غنغونيسا اي اسبد الكعملات واي كل دهيد دلال كساف كهوري سيد الصومالي اوكالي واي نان حسنا in dhibbanayaasha maanta ay ku waxyeelloobay fatahaadahan ba-an ay nasiib xumo ahaayeen dadkii ka badbaaday bur abaarihii shalay hal sana uun ayaa laga joogaa markii soomaaliya ay si dirqi ah o hor istaagtay macluulka dilaacda dalkeeda kadib dhowr xilli roobaad oo uusan roob ku di'in waxa ka dhacaya dalkayga maantay ma ahan dhibaato annaga nagu gaar ah dhacdooyinka burburka leh ee ka dhacaya soomaaliya waa qayb ka mid ah caqabadaha guud ee ay la kulmaan bulshooyin badan oo noloshooda ay ku tiirsan tahay beeraha iyo xoolaha kuwaasi oo ku nool dalalka uu horumarkoodu hooseeyo tobannaanka milyan ee bulshooyinka nugul ee ku nool dalalka ka hooseeya saxaraha ayaa la daaladhacaya culaysyo taban iyo waxyeelada dhibaatooyinka ka dhasha isbedelka cimilada walow bulshooyinkan ay doorka ugu yar ku leeyihiin qiiqa lagu sii daayo hawada caalamka oo idin dalalka badan oo ku yaalla qaaradda afrika oo dowladuhu ay la tacaalayaan dowlad dhiska xagjirnimada gacanka hadalka leh culaysyada deynta iyo dhaqaale xumada saamaynta isbedelka cimiladu waa mid sii xumaynaysa caqabadaha ku horgudban gaarista himilooyinkooda dhaqaale oo waara oo aynu sii wadno dagaalka najaxay ee ka dhanka ah argagixisada ku sugan soomaaliya haddana dhibaatooyinka ka dhasha isbedelka cimiladu waxa ay xiliyada qaar hoos u dhigayaan xawaaraha howlgallada milatari ee aynu ku xidido siibayno argagixisada dallaharjada iyo culaysya dayneed iyo helitaan xadidan ee maaliyadeed waa arrin aan suurtagal ahayn inuu isku mar la dagaalamo argagixiso sidoo kalena uu ka jawaabo xaalad bili-aadanimo وفي هذه الوقت في الصومالية ومنذ ساعات وقت ترتمية حرير كأسكس يتكلم حياة بدل الأعمال نبضة إلى أمريكا مدن إلى اي مروي إنك استوى يتيران عقب دهان صومالية إلى أفريقيا إدلي هانتيد وحي هيستان فرصة أي كوكاري كران مستقبل برواقله إياه ووضعي اي وقعي بقاء كران alinta mashaakilaadka cimilada dalkaygu waxau alla ku mannaystay xeebta ugu dheer bariga afrika khayraad dabiici ah oo aan weli laga faa'iidaysan dhul ku habboon tabcashada cimilo ku habboon tamarta la cusboonaysiin karo ganacsi gaar loo leeyahay oo si xowliya u kobcaya iyo karaan shaqo oo dhallinyaro ah haddii si saxa loo maalgashado fursadahan wuxuu dalkaygu iska caabin karaa saamaynta isbedelka cimilada sidoo kalena door togan ayuu ka qaadan karaa xalka caalamiga ah ee isbedelka cimilada mudanayaal iyo marwooyan si aan qayb uga noqono la tacaalidda isbedelka cimilada waxaan dib u eegis ku samaynay sidoo kalena aynu horumarinay himilooyinkeena cimilada ee ballanqaadyada dowladaha ee dhimista qiiqa innaga oo dejinnay orshayaal dhaqangaleed oo aynu ku dhimayno qiiqa waxaan haatan ku haminaynaa inaynu dhinno qiiqa aan hawada ku sii dayno soddon boqolkiiba bunaanidka tobankan sano qorshayaasheenna ku aadan isbedelka cimiladu waa kuwo taageero ka helaya hoggaanka siyaasadeed ee dalka si loo horgeliyo bartilmaameedyadan waa kuwo ubaahan maalgelin lacageed oo dhan in ka badan lix iyo toban bilyan oo doolar taasi oo ka baxsan awoodda maalyadeed ee soomaaliya xilligan hadda la joogo mudanayaal iyo marwooyn nidaamyada maalgelinta cimilada ee caalamiga ah ee haatan jira sidii la rabay ugama hagar baxaan dalalka soo koraya marka laga hadlayo xaqiijinta in si siman oo cadaalad ah loo qaybsado maalgelinta cimilada cadaalada cimilada howlgelinta nidaamyada maaraynta khasaaraha ka dhasha saameynta isbedelka cimilada iyo mawduucyo kale oo muhiim ah oo cimilada la xiriira waxaan codkeenna ku biirinaynaa baaqa ah in hay-adaha malyadeed ee caalamiga ah dib u habeen lagu sameeyo si loo xaqiijiyo helitaan lacageed iyo mid maalgashi oo cadaalad ah loo siman yahay islamarkaana macno leh waxaan codkeenna ku biirinaynaa baaqa ku aadan dalalka horumaray inay fuliyaan ballanqaadyadii ay u sameeyeen wadammada uu sida ba'an u saameeyey isbeddelka cimilada si gaar ah taageeridda qorshayaasheenna cimilada iyo hababka aynu ku fulin lahayn waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa hogaamiyaasha adduunka ee madashan isugu yimid inay ku heshiiyaan howlgelinta nidaamyada maaraynta sanduuqa khasaaraha ka dhasha saamaynta isbeddelka cimilada ee lagu heshiiyey sharmaal sheikh sanadkii tegey bartilmaameedka caalamiga ah ee heerka diirrimaadka adduunka hoos loogu dhibayo darajada hal dhibic shan silisiyaas waxauu u muuqdaa mid ay adag tahay in la gaaho oo ka fog bartilmaameed waaqici ah oo caalami ah waa inaan xaqiijinnaa inaynu sii wadno horumarinta hiigsigan iyo ballamihii lagu sameeyey shirweynihii hore ee isbeddelka cimilada sidii carabka lagu adkeeyey baaqii madaxda dowladaha afrika ee nairobi ee ku saabsanaa isbeddelka cimilada waa inaan soomaaliya iyo afrika loo qaadan dhibbanayaasha isbeddelka cimilada oo keli ah ee si taasi ka duwan waxaan awoodnaa isla markaana ay tahay inaynu qayb ka noqonno xalka arrintan waa inaan baadi goobnaa xal caadil ah oo loo siman yahay waana in shirweynahani uu isgoys muhiima u noqdaa abuurista adduun ka barwaaqaysan ka cagaaran kana siman sida uu hadda yahay waad mahadsan tihiin